waxa arkays ku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble iyadoo taasi laga jawaabayo waxaa baaqyo kala duwan ay ka soo yeerayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ururada bulshada rayidka xubnaha siyaasiyiinta ee xildoonka ah ee Soomaaliya madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, Saciid Cabdullaahi Dani, Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaana ay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay baaq ugu dirayeen labada mas'uul ee madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble kow in dhammaan wixii khilaafaada lagu xalliyo tubta wadahadalka lana joojiyo qoraallada sii fogeynaya xal u helidda khilaafka sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka ku meelgaarka ah ee dowladda federaalka soomaaliya labo in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horay u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 17-kii Sebtembar 2020, 7-kii Mey 2020, iyo 22-kii Agoosto sanadda 2020, lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhexaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududeynayo qabsoomidda doorashada dalka. Saddex, in xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hannaanka qaanuunka dalka iyadoo loo madax banaynayo hay-adaha ku shaqada leh. Afar, madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashooyinka ee labada heer FID iyo SID in ay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashada ee la saxiixay 22-dii Agoosto sanadkan aynu ku gudi jirno 2021. Shan, madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ugu baaqayaan in laga qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabada si dalka u helo horumar dhinac kasta. Lix, madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay daadijiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. Toddobo, ugu dambeyn madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan magaalada Garoowe 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar sanadkan 2021 si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda dalka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Hirshabelle, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe, Puntland, Saciid Cabdullaahi Dani, Koonfur Galbeed, Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen, Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cumar ku xurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.